aniga sida iga weyn hadduu maanta aniga booskiisa aa ku jiraan lahaa sida asiga uu u yaala hadde aniga ahaan lahaa saan igama tagi lahaynin. Maxamed Khaliif Mukhtaar oo 19 jir ah waxa uu wadaa walaalkiis ka weyn Saadam Khaliif Mukhtaar oo 21 jir ah waxa uu ka keenay Qoryooley gobolka Shabeelada Hoose. Muddo ayay ku qaadatay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Saadam ayaa ah mid xanuunsan oo dhinacna aanan u nuxsan karin. Wallaahi horta yarkaan walaalkayga iga weyn waaye wuxuu jiraa 21 sano waa da'dii iga weyneed anaana kusoo xig. Asiga basaa ila dhashay wax kale ila dhasho isku abaanayo ma lahan. Wallaahi aniga markuu dhashanayay asigaa iga weyn laakiin sida layga sheekeeyey markuu dhashtay markuu fadhi uu gaaray la fadhiisiyaba qortuu ridin jiraa lahay. Marka qortiis way isku laam jirtay qorti xitaa naftarkeeda gadaal ayaa laga gubay hadda way toostay. Laakiin dhabarka ma fadhiisan karo meeshii oo qofka inta xididda ugu jirto dhabarkii dhammaan laf ah asiga dhammaan hilib ma lahan waa asiga dhammaan laf waay. Marka muddo dheer ay u qaatay saan u soo wadi lahaa inaan soo wado mar hore waa jeclaa laakiin waxaa u soo wadi waaye tabar dara ihaysa awgeeda aan u soo wadi waaye. Marka hadda alxamdulilah ilaahay baa ii fududeeyey waa soo wadi waa keenay alxamdulilah. Hadda xamaraa joogaa inkastoo dhibaato xoogan aa ka soo maray hadda alxamdulilah ugu dambeyntii xamaraa keenay. Maxamed waxa uu ku noolaa Nairobi oo uu ka shaqaysan jiray balse waa uu ka soo tegay isaga oo u go'ay haynta walaalkiis maalintii oo dhan dhinacna ugama dhaqaaqo waayo hooyadiis waxa ay ka badin la'dahay raadinta quutulyoomka caruurteeda. Aniga waa shaqaysanayay intana kama shaqaysanayn waxaa ka imaaday Nairobi ka imaaday Nairobi ka shaqaysanayay. Marka waxaan ugu soo tagay daraaddeeda waxay tahay aniga asiga iga weyn hadduu maanta aniga booskiisa aa ku jiraan lahaa sida asiga uu u yaala hadde aniga ahaan lahaa saan igama tagi lahaynin. Caloosheeda soo xirtay waa iska soo baxay oo Soomaaliyaan iska imaaday hooyana ciyaalka kale biilkooda raashitaasi wixii saas u baxdaa habeenkii soo laabataa. Marka ana maadaama a hadda nin dhallinyaro aan naqday aniga lixdeed lixada qaba waa soo shaqaysan karaa laakiin nin saan ee maanta haddii hooyo ka tagto ana aa ka tago indhaha lagama fiirsan karo. Marka waxaan isdhahay balwad oo si aad dadkan aa ula wadaagto walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed in ay la garab qabtaan walaalkiisa uu sheegay inuu u baahan yahay qaliin dhinaca dhabarka ah si uun ugu yaraan uu u fariisto. Inta kharash aan la imaadan asaa ku kharash gareeyey qur-aan iyo waxbaa ku saaray. Marka maxaa la dhahaa waxaa kusoo wada xitaa waa u waayey xamaraan keligii imaaday xamar markaa imaaday waxbaa in indheeyey guri iyo waxbaa raadsaday waxaa ku kareystan waa waayey yar saaxiibaa nahay hadda qaar allah siiya adiga meel oo inta meelaha qaxootiga ee degan yihiin ayaa wuxuu dhahay intii oo adiga aad aniga waxaan dhahay micnaha warbaahin aan u sameeyaa waa saaxaabo labadoo maalmood saddexdoo maalmood aan kula joogo. Marka hadda saddex maalmoodaa xamar joognaa maanta saddex nooga ah. Marka waxaa waaye haddii maanta xataa guri aa u kireen lahaa waxbay ahaan lahayd laakiin ma awoodo guri xataa waxa uu kireeyo isbitaal aa ku geysto. Hadda waxaa codsan lahaa walaalkayga waa u jeediin inuu sidaan yahay in wax laygu qabto hadduu xataa ii fariisto laga yaabo haddii dhabarka qalin loogu sameeyo oo in uu fariisto. Marka waxaa jeclaan lahaa in oo micnaha wax laygu qabto walaalkayga. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.